gudoomiyaha guddiga kampeynka ee gobolka saaxil abdullahi abukor iyo marwarooda oo ka mid ahay guddidii ugu firfircoonayd ee ku jirtay guddida kampeynka ee gobolkaasi saaxil iyo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkaasi saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee la doortay mudane muuse biixi cabdi iyagoo ilaahay uga baryay inuu xilkaasi loo doortay ku astiro madaxweynaha cusub ee somaliland oo maalintii shalayta guddida komishanka doorashooyinka ee somaliland ugu dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha shanta sane ee soo socda somaliland maamuli doona mas-uuliyiintani oo hadalkayse kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha shanta sano ee shalaytoole loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hambalyo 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 ilaahay baa idinku guuleeyey dadkii maanta codka odaad ku soo baxdeenna waxay mudan yihiin xusid iyo taariikh ummadda reer somaalilandna maanta idinkaa u wada madaxweyne ah wax kaloo aan halkan hambalyo uga direynaa guddidii kampeynka cid kasta oo arintaa kampeynka gobolka nagala shaqaysay iyo khaasatan dadweynihii sida fiican u shaqeeyey u soo banaanbaxay u codeeyey ee keenay maanta codka meel laga maro la waayey waxaan leenahay arrintayadu ma noqonayso inay noqoto inaanu ka tagnay maanu tegin waanu soo noqonaynaa fadhigaygu berberuu noqonayaa annagu reer saaxil baanu nahay idinka annaga idin matalla hawshiina iyo arrimihiinana sidii aanu soo gelinay gacanta ayaanu ugula jiraynaa waxaan leenahay somaalilan oo dhan guul baa la gaadhay hambalyo hambalyo waxaan halkan maanta ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha la doortay shanta sano mudane muuse biix cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici waxaa iyaguna xusid mudan oo halkan aanu mahadnaq uga jeedinaynaa xubnihii guddida kampeynka gobolka saaxil oo ahaa kuwa ugu firfircoon maantaan odhan karno codka gobolka saaxil waa kuwii kasbaday waxaan iyaguna aan halkan mahadnaq uga celinaynaa dhammaan taageerayaashii xusbiga kulbiye ee soo saaray madaxweyne muuse biix cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo odhan karno waa qaar iyaguna mudnaanta koowaad aanu siinayno waxaan marka koowaad jeclaya inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici waxaan marka labaad jeclaa inaan aada ugu mahadnaqo dadweynaha gobolka saaxil ee sida mugga iyo miisaan kale u doortay madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan cusub ee somaalilan waxaan kolley anugu aan qirayaa inay ahayd doorashadaasi doorasho xora oo xalaala oo si qurux badan u dhacday annaga iyo tiimamkii kalena la tirtamaya xisbiyaduba way qireen waxaan aada uga xunnahay wixii dambe ka daba yimid inay dhacaan arrin fool xun bay ahayd aada iyo aada baanu arrinkaana uga xunnahay waxaan marka saddexaad jeclay inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo tiimkii aan wada shaqaynaynay ee guddida kampeynka ee ka koobnaa 23 xubnood iyo mas-uuliyiintii kale ee nagala qayb qaadashay hawshan kampeynka ee xildhibaanadu ka mid yihiin aada iyo aada baanu ugu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay hawshaynu qabanay waa howl guud oo howl qaran bay ahayd waxaa kaloon jeclaa inaan idiin ballan qaadno inaanu ka mid noqon doonno xubnaha wixii tabashee kulba jira ee gobolka saaxil idinla wadaaga idinkala shaqeeyo insha allah hadoo la ka dhigo xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa